waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada iyo kalgacalka ay ku jiraan ka mahadcelinaa. Waana ku mahadsantii soo dhaweynta. Waxaan rabaa dadka bulshada ku nool gobolka Shabeellada dhexe, gaar ahaan degmada Cadal oon ku sugannahay iyo degmooyinka kaloon ku jihaysanna, haddii ilaahay raalli ka noqdo, inaad idiin sheego booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaa booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee state-ka iska wareysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan u nimiday waa dib u xoreynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah, ee aan sagiir dhaafayno waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayna la waayey, oo masaajidka mana tagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xoreynaa la rabaa. Waxaad maraka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badan oo dhib ku hayaana iska dul qaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel, in qoraga in la qaato. Dadkan aan afkooda la aqaanin ee igoo hal qoro wata iyo kuu yimaado, raba inay xoolahaaga iyo ma aragtaya ummaddaada igoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo. Wuxuu wata ma jiraan soo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheefti kaa rabaa, dhibaato iyo gumaysi uuna kuu keenay. Horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato, oo kuu diidan yahay ood sharaf ku noolaatee inaan yaqor yahayna qaadan iska dulqaadnaa nagala rabaa. Hadii guuleysta, runtii aad aan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiinna iyo dalkiinna inaad ka dulqaadiin cadowga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday. Sidaad u go'aansateen ood hubku soo qaadateen cid kastae degmadan timiday iyo cid kastae gobolka timidna, waa mahadsantiin aan leenahay. Ballantaynuna waa shabaab oon iska dulqaadno.